dadweynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolkani gabeyle ayaa guud ahaanba isugu soo baxay barxadda garoonka weyn ee ku yaalla magaalo madaxda gobolkani gabeyle si ay ugu gutaan labada ragcadood ee salaada ciidal odxa waxaana salaada ciidda kala soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolkani gabeyle wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda somalilan wasiirka washadaha maamulka heer gobol iyo heer degmo wasiirka wasaaradda ganacsiga jamhuuriyaddani somalilan waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda cabdicasiis maxamed samaale oo isagu halkaasi ka soo jeediyey khudbad soo jiidatay quluubta dadka intaasinoo jileeyey waxaynu walaalayaal maanta isugu nimid innagoo ilaahay subxaana watacaala weynaynayna qofka ilaahay weyneeyaana ilaahay isagana wuu weyneeyaa waman yucadim shacaa'ir allaahi fa innaha min taqwa alquluub sida ilaahay qur-aankiisa ku yidhi qofka weyneeya shacaa'irta ilaahay waajibaadka ilaahay ee ilaahayna saaray dhaxanta waxaynu saaka usoo marnay oynu usoo kacnay oynu bannaankaa cidlada iyo garoonkaa weyn ee magaalada gabeley ku yaalla u fadhinaa maanta innagoo ilaahay dembidaaf weydiisanayna subxaanahu wa tacaala dembidaaf baynu ilaahay weydiisanaynaa rugnigaa shanaad iyo maalinta carafo ee shalay dadka muslimiinta ay taagnaayeen waxaa maalintaa rasuulka kusoo degtay aayadda qur-aanka aynu akhriyaynay alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina waman aayaddaasa rasuulka kusoo degtay salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayh in diintii u dhammaystirantay dadka muslimiinta maanta ayaan idiin dhammaystiray buu ilaahay yidhi diintiini alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii oon idiin dhammaystiray nicmadaydii waradiitu lakum lislaama diina diinta islaamkana diin ahaan aan raalli idin kala noqday oo macnaheedu yahay diin kale oo ilaahay raalli ka yahay inaan jir hadday bini aadamku diinan kala samaystaan waa kuwa iyagu iska leeyihiine tu ilaahay raalli ka yahay maaha si kadib waxaa iyaguna hadallada iska daba maray maamulka heer gobol iyo heer degmo waanada iyo wacdiga ay culimmadu inoo jeediyeen ilaahay ay naga aqbalo ilaahay munaasabadda qiimaha badan lasla dhigeena haynooga aqbalo inuu inaga jibiyo abaara inta caafimaad qabta u siyaadiyo inta xanuunsanasa ka dulqaado inta daymaysan daynta ka furto nin walba halkuu ciilay ilaahay ka ciiltiro waxaynu hambalyaynaa madaxweynaha qaranka somalilan madaxweyne ku-xigeenka oo kusimaha madaxweynaha golayaasha qaranka asxaabta qaranka ciidamada qaranka ee kala duwan dhammaan shacab weynaha ee somalilan meel ay joogaanba munaasibadda ciida barakaysan waxaanan aad uga mahad celinaynaa ciidanka booliska iyo maxkamadda gobolka tallaabadii fiicnayd ay ka qaadeen qoladii maalmaha dhaweyd samaynaysay rabshadda oo ay maanta madaxoodii madheere ku jiraan inta maqanna waa raadinaynaa lagana hadhi maayo nin dambana la ogolaan maayo taasi iyadu waa taa waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan bira ku qabanno intaa kadib waxaan farxadda la qaybsanaynaa gobolka gabeley waxaan salaan idiin ka sitaa ku-xigeenka madaxweynaha ahna kusimaha madaxweynaha gobolka somalilan wareega gaarsiiya shacabka gobolka gabeley la tukanaysaan salaan qiimo leh iyo gudoomiyaha xisbiga ahna musharax madaxweynaha xisbiga mudane musabiix cabdi oo aanu salaa qaali idiin ka sidno waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada gabeley